saraakiilka socota tariska qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay xaflad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, iyadoo taliyaha horena uu goobta xilka ku wareejiyey. Sidoo kale waxaa halka xilka kula wareegay taliyaha loo soo magacaabay ururka 51 oo ka tirsan guutada sagaalaad. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bakool, dhammaan saraakiisha ciidanka guutada sagaalaad ee gobolka Bakool, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyo saraakiil ka socota ciidanka Itoobiya. Ugu horeyn waxaa xafladda ka hadlay taliyihii hore ee xilka wareejiyey Korneyl Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Timacadde, wuxuuna tilmaamay isbeddelka inuu astaan u yahay dowladnimada. Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay isbeddel oo aan isbedelayno taliyaha cusub iyo taliyaha hore guutada, anigu Korneyl Timacadde iyo taliyaha guutada cusub Rale Cabdi Baydhow. Saa ula socotaan, aniga waa la bedelay, kunowna waa la bedelay, abaan duulaha guutada ahay taliyaha ururka 51 waa la bedelay. Afrax, isbedelku waa mid wanaagsan oo dowladnimada ku haboon waay in la isbedelo. Qofka inuu tiir noqdo meesha iska soo taagnaado waxaa ka fiican isbedel. Ninkii markaa xilka hayay meel buu wax geeyey, kan cusub asna meeshii uu ka sii dhaqaajinaya. Maanta ay taariikhdu tahay 14 bishii afraad, saacaduna ay tahay hadda 4 oo dhiman 20. Xilkii guutada sagaalaad oo aniga aan hayay oo aan mas-uuliyadeeda hayay waxaan ku wareejiyey saaca laga bilaabo. Hadday qalab noqon lahayd, hadday ciidan noqon lahayd, hadday technika noqon lahayd, hadday isgaarsiin noqon lahayd, hadday logistika saad noqon lahayd, hadday dayactir noqon lahayd, taliyaha cusub ay soo magacaaday, taliyaha ciidanku soo magacaabay oo saaxiibkay u dhinacay fadhiyo ayaan saaca laga bilaabo wixii xil aan ku wareejiyey. Waxaan idinka rajaynayaa saad ila shaqaysanayseen oo quruxdu badnaad inaad ula shaqaysaan. Taliyaha cusub ee Jarnaal Xasan Isaaq Cumar Baydhowa ayaa ciidamada kula dardaarmay in ay diyaar u ahaadaan la dagaalanka cadowga si loo soo celiyo xasiloonida iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Kolley, waxaan u taaganahay habeen iyo maalin dalkeenna inaan ka difaacno cadowga naxariislaawayaasha oo aad ogtiin dhaqarqabayaasha, inaan ka difaacno insha allahu waxaan ka qaban doonaa ilaahay hadbood. Ugu dambeyn waxaa xafladda hadallo kooban ka soo jeediyey taliyaha howlgallada qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanla sare Cabdiraxmaan Macalin Axmed. Walle arnaad waxaan deernaynay lamadan hel lalashal wareego inuun goobjoog kuhaan markaa tahaan la erlaad yahaan deerni shaqo madaroob walan teeganayay askaray wali siin kala dirdaarmay duuy ka dheeraday shileeda horta dowladda di dadka kala keen kaalmay waxaanu shileeda lay dowladdan shaqays hortaas ku qaad. Badruddin Maxamed Caalim, Somali Cable TV, gobolka Bakool ee magaalada Xudur.